soo dhawaada barnaamijkeena caawa insha allah waa barnaamij ku saabsan xaaladda madaxaawa oo aan leenahay xuduudka soomaaliyeed oo runtii ayaan xoogaa insha allah barnaamij ka mid a ayaanu taataabanaynaa. Waxaawaaye waxaa walaac soo taray ayaa soo batay oo shacabka reer madaxaawa ay muujiyeen. Waxaa jirta in xildhibaano qaar ka mid a ay tageen meesha iyo wasiirka arrimaha gudaha, laakiin haddana siday idaacadaha ugu warrameen waxyaaba naqaciyama. Waxaan jecelnahay xoogaa inaan taataabanno ujeedada bal waxa sida ay uyihiin anago ujeedadan tahay inaan bal ka hadalno insha allah mawduucaas insha allah iladigis. Marka kusoo dhawaada dhammaantii waa salaam raalahaada barnaamijka farsameeqaha wixii dhan isku marka raalahaw farxaan jaqale raalahaw buu salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa yiri raalahaada mar saddexaad iyo mar afaraad ayaan leh raalahaada. Wax kale ma ahan barnaamijka insha allah waxaan rabnaa inaan cid walba oo weliba waxaan jecelahay dadka ka war nagu xodroon inay noo soo gudbiyaan. Maxaa waay waxaan ujeedada aan leenaha waxay tahay xuduudka dalka soomaaliyeed wax ciyaar gala ma ahan, taa ka dhulkaada ah wax ciyaar gala ma ahan, wax lagu ciyaaro wax laga hadla maa, wax muwaadin uba taabanayo mucaarad maxaafid waa wax loo baahan yahay in qof walba ay kaalinta kaga aadan ay iska saarto siday afgu difaac lahayd adan u difaac lahayd iyo talabada difaac lahayd. Marka waxaan rajeynaya insha allah ujeedadan waxa ay tahay anagoo cid waxaad gudbaynin xuduudkeena xuduud beenaad u ahaa oo sidaad wadanka ogtihiin xuduudka sharciga ahay kenya waxay naga haystaa dhul xuduudka aan waa xuduud ku meel gaara ama xuduud aan dhigi karno waa xuduud aan sharciyeysteen, laakiin haddana waxa ay tahay muxaafid iyo mucaarad waxaa la iska rabaa in laga mideysnaado sidii dalka loo difaaci lahaa, islamarkaasina dadkan runtii dowlad jiraaca dalka dartiis haweystay inay bad iyo beri labadaba waxay qaadan karaan isku dayaan. Bulshada soomaaliyeed ma ayna dhiman, way nooshahay bulsho walibana waxa iyadu meesha dhigto ayay noqotaa, laakiin waxa ay tahay dadka reer balxaa waxa ay muujiyeen soomaalinimo, waxay muujiyeen wadannimo, laakiin waxaad moodaa guddigii baarlamaanka ee tegey oo uu ku jiro xataa wasiirka arrimaha gudaha markii idaacadaha laga wareysanayay war aan qayaxnayn ayaa hadalkiisa war ayaan qayaxnayn oo uu yiri guddi fasimiqaana nala socda wixii hadhow baanu sheegaynaa. Waxaaqaa xuduudku meel waxaa jirtaa xuduudku ciidanka soomaaliyeed meel bar u taagnaa jiray iyo bar ay ciidan kiin joogi jireen xilliga dowladda maxamed saad barre, waxaa la rabaa ma soo galeen ma sooma gelin. Su-aasha meesha taagan waxay tahay xuduudka annaga aan xaq iyo waxaa naga dhexay dhul yar oo wax yar oo aan saas u badneyn ayaa loo dhexay. Marka run ahaantii nin aniga balxaawo nin lagu dhimanto ma aan tegin balxaaqi waa maray, laakiin ma xasuusto ama maka xasuusto, laakiin waxaan jeclaa cidda nooga xod roon inay nooga waranto oo aan waxaan jeclaa lahayn inay runtii sida ay wax u jiraan. Weliba waxaan jeclaanahay haddii ay suurgal tahay dadka qadka nooga jira balxaawo oo kale warbixin dhibina dhab inaan keenno. Maxaa waa dadka balxaawo waxaad arkeeni inay muujinayeen in dhulka lasoo galay oo ay dagaal adini afa intaba ay ku hayeen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay mas-uuliyiinta annaga dalka noo matalaysin markii ay tageen hadalkoodu hadal mutaxan ma aha, hadal aanan waa lagu jiraa wasiirku wuxuu qeexi waayey dhulka xaqiiqada idii warramo waa lasoo galay iyo waa lagu iyo lama soo gelin erayga la rabi in la caddeeyo taas oo wasiir juxa waxaad moodaysa hadalkiisu hadal diblomaasiyadeed oo aan xataa loo baahn maxaa waa diblomaasiya ma imaanayso. Markii dalkii lasoo galo ma aha inaad qariso, ma aha inaad shacabka aada wax u qariso, ma aha shacabka inaad runtu loo sheegde waa dhulkiina waa lasoo galay. Maxaa waa kenya waxaan dareemaynaa inay hore dhulka boob ugu jirtay oo badda soomaaliyeed
ay ku soo jirtay ayaduna ay markaas ay muhiimad u tahay in xariiqda ama loo dhaxeysa inay jeceshahay inay qalluciso oo ay markaas u suur gasho in dhul badeedkii murun u galaan dhulkeena muran galo. Marka waxaan jecelnahay insha allah inaan xuduudka aanu ka hadalno, waxa tan waa mawduuc muhiima waay, maxaa waaye waxa walba waxa ugu weyn waxay tahay dhulkaadi jiritaankaadi Soomaalinimo dhulkaadi inuu gorgor tagan dagala ma aha wax in laga hadlaa barhaboon. Waxaan jeclaanahay marka qof walba oo runtii Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyntahay oo warka haya inuu nala qaybsado barnaamijkan uu intuu tala kasiga ana insha allah documentkan haddaan fiirna insha allah wixii oo bal tala iyo tusaale aan isu sheegno oo aan bal dhahno maxaa waaye maantaas baraha bulshadu waxa ay ka war dheer yihiin ama ay ka badan yihiin runtii idaacadihii ay ka tageen. Marka idaacadihii laftooda waxay adeegsadaan baraha bulshada, maxaa waaye baraha bulshadu maanta waxa ay tahay wax laga kulumaysado siyaasaddii wax walba iyo nin walba oo maanta fikir arrin raba xataa ama wuduuc raba ama uu rabo bulshada inuu kasoo dhex baxo ama doonayaba inuu dadka wax u kordhiyo ama kacdoon abuurayba waxa uu soo maraa baraha bulshada, waa halkii ama dariiqi loo marayn. Marka waxa ay tahay annaga uga faa'iidaysanayna ka faa'iidaysanayna ayaan u xarabnaa in shacabka aanu baraarujino, isla markaasna haddii ay jirto in dhulkeenii lasoo galay in shacabka la baraarujiyo dowladan xisaabta dhaba lala xisaabtamo. Madaxda annaga mas-uulka nooga oo noo tagtay meeshaasna siday u warrameen weli nama qarcin, run ahaantii sida ay u tageen meesha aniga bilxaqiiqo ereygaan raba waxa ay tahay dhulkii waa lasoo galay ama waa la hawooday ama lama soo gelin, middaan rabi intaas waa iyadoo aan laga gambanin. Maxaa waaye maanta ma aha inaan anigu aan gambano, dowlad baan leenahay, dalka administration buu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna dad maanta maaragtay ii sheeg shalay ka aqoon badan waaye kana karti badan kana tir badan. Waxaan jeclaan lahaa bal commentiga inina insha allah inaan hadda u gudbo iga raali noqdo haddii aan cabaara kaliga ee waramaye. Waxaan jeclaa xataa inaan la qaybsado oo isla qaybsano oo isla raandhirino nusku saac ama halka saac oo aan barnaamijka aan rabno in aanu doonayno inaanu bal haddii ay jiraan adoo aana been ka sheegin xaqiiqda dhabta iyo sida wax u jira iyo sida wax u maqashay qof walba waxaa laga rabaa. Maxaa waa dhulkiini waa dad dalkiin waxa la boobaay. Maantana waxaa nala soo dhigtay in aan runtii bad iyo beri meelba lala wareegay dhul badan macnaha lasoo galay oo la hawoostay cadowguna meel walba ayuu kaasoo galaa. Waxaan jeclaan lahayn mashaarigiis waa ku salaamay Faadimo magan aad iyo aad ku salaamay kusoo qabana insha allah. Ha Cabdicasiis Axmed ha waa ku salaam Cabdicasiis walu aan wadarkaada u sugnayn. Waxaan jecela bal inaan insha allah markaan isku dayo ka qayb gala qof ka mid a oo insha allah inaan ka helno information aan rajaynayo inaan bal soo qabto insha allah. Bal Faadum waxaan isku diya insha allah Faadum bal insha allah inaan soo qabto rajaynaya bal haddii ay ka hayso aan jira inay waxaa soo dhawayna waa la qaybsanna waan soo qabanna. Waxaan jecela dalmar salaad oo kusoo qabana saaxiib laakiin Faadum insha allah. Asalaamu calaykum Axmed. Waa dhowahay khiyaarta dhanna waan salaamayaa oo meesha ku jirto arinta balxa waad ka hadlaysaa. Mawduuc si fiican baan ula socdaa, aad baad nu umahadsan tahay macnaha mawduucan maanta inaad keento runtii xaqiiqda oo waxaad u wanaagsan. Waxaa weeye waxaa la yiri doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garan weydana korkeeda ku dhufa. Axmed ow saasa Soomaali ku mahmaada ma garanta? Waxaa weeye annaga Kenyati waana garaaceen waana baabi'iyeen diyaarday nagu rusheeyeen wax dowlad sheegto noo soo imaada maanan arag, dhallinyaradii kalaana laysay wax noo imaada maanu arag. Kenyati durbaxaya wax walboo dhan iyo gabdhaha annaga wax walba lagu sameeye wax noo soo dhawaaqa la waa looma ooyaan aad iyo dhibaato iyo wax walboo dhanna haddana dadka uu u sii dheer yahay. Waad arkaysaa dadka naga wax walba gabar iyo wiil wax walba markii wax walba lagu sameeyana wax noo dhaqaaqaya malaha shacabka naga Soomaaliyeed halkaasuu taagan yahay. Tacadarkaas iyo baadinimadaas iyo dhibaatadaasna kolley dowlad kasta oo Soomaali ka dhalato maamul goboleed bay ku haleynaysa. Maamul goboleedkana jabka gado waa u burwaaqo waa u nimco waa u gargaar dadka dhan ma wada aha, laakiin ninka qabsaday Kismaayo maanta runta xaqiiqda am sorry horta
codka ka gua مثلا عدك كان قاي وحان ريبورت مركورز انت هذا البرنامج كذا وسجن وحان ريبورت مركورز بعد ده ورك هيس انا نوع قرقص عداي كرتون هذه نكره صقري هذا انا صقري عدك كان قاي وحان فعلا انا مركز باركيرنج شو باور ودارو مالنا مركز باركيرنج شو بركي بركير كشك في عنا لك بقى عدك كهاد قاعد فهم مغلين مقر كان أحد فاضم فاضم مقر كان أحد مقر كان أحد مقر كان أحد مقر كان أحد وكحمة مقر كان أحد بنور شريف وقصق وعن شاء الله لكن ويقول لي يا كاري أو سعص سرطة دل مرسلات بسوق وعن مكان دل مرسلات إنه قبرتها هاي إنه ويلتها أنا بدأ كلام معكم لكن دل مرسلات إن شاء الله ديو حاي إنه سكر إن شاء الله بنور ذاك حجة بنور ذاك حجة دل مرسلات وحاد ذات هي سوق سوق إن شاء الله فاضم وقد كان وكنا قد دونا دي على دمو مع وقت كاك جواي عود كده دونا المغلوبين مركز دل مرسلات إن شاء الله وحنا مرينا هنا تقبض وانتو دل مرسلات لكن ان شاء الله ان تقوطوا يا رجينا ده المسألة ده حن رجينا ان تقوطوا وحنا مو مدة انا موضوع انه وحرمت اذا انا كل عبدي انا تخفت ويسا حق ويسا ان دلوك الله يسا ينا لا يسا وحق كباد ورد ان لصوقنا حدود كسوماليات او بلح حاولت لصوقنا كان وحنا كما انه حرتي قبوة ده المسألة لكن حاولت كدية ان شاء الله هذا برنام أقولون إن شاء الله مسكودية إن شاء الله حارجينا بنور ان شاء الله انا شريف ان شاء الله حارجينا ان شريف وان شاء الله دي على ورشين جايز خبر بقول تعالوا ما جاوا كنا قلنا السلام عليكم ابنو كسودو برنامج عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ويسكا ما شاء الله كسودو برنامج والله صعب ترى ما لنا عاو والله صعب لكن أرنت ما هن وين هذا اللي شايف أرنت واحد هذا عركة لسوحلي جبقي عركة لسوحلي كان دول قوادنا كان دول قو حفرايا دولدا فورا دولد سومالي ا سو خره كي عرق كل وا ما دي كان دول كان دم كان دول كان حد وا لسهميه وا لبلاو عيدمده دلكا فورايا ا خرايا حدودا marka waxa waaye waxa la leeyahay ahmed wa diyaaradu saaray hal soo dejiyo ahmed malhebul u jooga ma ka bixi kar dalka لكن هذا هدو هرنعه هنا أصول شاكتي أما هدو حانك هدلي الموضوع أبوها أرنتن موضوع حدود كإن صوغة لبلحة عدين معنى هانيك أنا أقول لفتي اسكفوا دانا شعبك دقمد دقم بلحة وحي عدين إن صوغة لبلحة دولة دي مركي إتتنا ويقوي دي وقود دي فاسبيق أنا أخوان أصعي كل هذا مركي ما نقول كيو لصوغة لصوغة الميالك لقرلاي أكسو حدود اللي يقانو ميال اللي يقانو بر لي قارو ديجا في قانون ذكي قانون سومنا هين وحنا أرنسيا سداد حدود إن الحرواي ولازم إن الحرواي مركز الحر فرماج وحشينا إنه يهاي تديد يتبانك قبل ذلك إنه أسي مدحين وكي يهاي حد ما ليه كر حدود دي وحواي واسكفرون يهاي واسكفر حدود وا أبن وا واسكفرون يهاي من عمرنا وحنقول هاي كينيا يا حدود سوقش اللي كينيا اللي سوقش وصوغ شيء حدود كي الستال يقول لي او حير طريق مركز صومالي سي بدا ايو هشهدو او غلو عصي يقرسو تاس مركا محاورة كيسا محاسي كولو محاسي كولو تاي انا والله وحاو مالينا انا كسور مرسي انا مربي انا كسور مرسي دوحان سياسة ايهاد وحاو حدود ده
كل اسبوعين هو روح على سحري ارك على سحري وحكون لي من طولك ما فهمتي طولك واب اللاود مرنكي سواب اللاود سيدي دلك او لو سحري لها واي او فرماجة نماركتي او مدحوين نميس انسح اللي هات ما فهمتي هذا ما فهمتي لما ارمان حاسكو حيري ارمان تعالى حدودك كي مصوغة شيء مثلا مصوغر ايش الرواعي كيف مسوقش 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 كرتي دد لو سوقلي كرن ماشي من جوجو مركو حالا هذا بلحا وشعب كنت قال وده هي حدود كي اي تركي انا لسترطة موحكا من جيران على هذا وحكا من جيران ماها ودنك انو دلك وحالو بهاي ماشي ارن سياسة داد واي احمد ارنت ارن سياسة داد واي وحالو بهاي حكومة دلك اني كعضو وسديد انت ممكن تقول مدح بينها على قربها انه كلها بقى عيد ما تروح يكون فرجو وبيحب جبلاند جو حدود للسحره هذه حدود للسحره دلك امني وهلا قد كيف كان كرتا جبك عندي اركر كوري كرتا مالها او راعي كرتا ممكن اوقف جوي كرم مالها مثلا ما فهمت برك برك وحاس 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 هذا dalku waxa hadda ka socda waxa waaye arinta siyaasadda waa soo hormariyeen ada ka koow inta soo hormarisay arinta waxa ay ahayd arin siyaasadeed ay ahayd madaxweynaha u fiirso usbuucan waxa waaye ama usbuuc soo socda waxa waaye farmaajo wuxuu ku dhabaaqay ciidamada dalka oo la tababaray oo inta dawladda soo tababareen waxay ku qasbanaanayaan in ay dalka dhan soo xiraan waa dalku waxa laga dhiga seal off asidan waa la xiraa marka 18 kiis gobol waa la qeylinaa ana bu guhay marka inaad soo hormarisid ma aheen ugaas Allah hayso kala ciswa ma asanta wa ma asanta wa ma asanta shirib waxaan jeclalaha insha Allah wa Allah cis waxaan jeclalaha inaan ku soo ku socdo insha Allah maadaama ka qabilay daay markii la wasay ka soo hori asna inaan soo waa kula soconaa laakiin arintu waxa waye jooji umada dhan hadda u sheegin waxa waye waxa la rabaa in uu ku dhabaq iga qor meel ku qoro isbuuc dambe waxa waye ciidamada dalka inay xuduud meelaha dhana laga aruurina waxay aadayaan xuduuday aadayaan xuduuda dalka dhana soo aaday anaga saddex xuduud aan leenahay saddexda xuduud dalka ciidanka militaryga dalka wuxuu noqonaa waxa la ansixinaa marka xuduud uu soo xiro waan ku salaamayaa akhwaya annagu aan cid wax ku sheegin inaan wax ku xadgudbin laakiin waxa ay tahay inaan xaq u muujino waxa jecelahay abdullahi garwada inaan adiga insha Allah jawaabta insha Allah ka hursuga inaan soo jawaabto waati muhiimadeen waxa ay tahay anagu inaan waxa jira aanu sheegno oo aan fahmno in mowduucan aan ka baxno ma aha oo aan garanno in muhiimada ay tahay inaan wax saxmo hadii ay jiraan xuduudka dadka bal xawo jooga macnaheedu ma qeyn lahayn hadii aan dalka soo gelin macnaheedu ma is sheegin waa mid kale baad oo ay arintaas ka keenan markay Kenya dhismaha ay bilowday Kenya oo runtii xuduud ku xuduud beenaad laakiin xuduudkan xuduud la yaqaan oo intii la yaqaan ay jirtay dowlad dhexe oo inaan aysan soo xad gudbi jirin laakiin hadda waxa jirta in dowladda jiraa dowladda dafteed markii ay dagaalada soo ka hesaabo noqdaan inay cid walba nahawato waxa jecel hadda mar salaam rabaa inaan ku soo qabto hadda ay suugal tahay rabaa dal mar insha Allah wakasan inaad insha Allah dal mar oo aad insha Allah mar rabaa ku soo qabto si damar adiguna qaba insha Allah Abdullahi gaaf wuu soo qabtay laakiin saaxiib ma aadan ogolaanin wuu ka diiday laakiin mid ogaada khilaafka hadii uusan baratorka u taabsanayn isla markaasan uusan dhinac uun ku soo qaban karo labadaas la isku rubaa inay tahay si ma hawl qabin Facebook live ka caadiga marka la soo qabana oo kale ha u qabin sababtoo ah khilaafkaadu aanu saas ahaada dhinac iyo la marka labaadna uu baratorka daaran yahay uu baratorkaas uu ku daaran yahay kaas uu khilaafkaad uu ka halkaas daaran yahay kaas u daaran yahay kaas u daaran yahay taleefankaada ana ma awood ma leena qosoq saas uu noqonaa taleefanka marka saas ay tahay marka de asas aan sameeyno qosoq oo karno soo marka waa ku soo qabtay mana asbaca kaas abdullahi garbade waxaanu wada ku soo cilmaadaan waa taas aan ku soo qaban karo marka in dadku fahmaan ayaa muhiim
waxaan jeclaa marka hore inaad fahamtid adigoo fahamtina kusoo qabanqabaa kusoo dhawo barnaamijka magacaadi meeshaa joogto adigoo maasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la socotaa umaleyna mawduuc aanu ka hadlayno axmed oo mawduuca waa la socdaa ma garad. Allah yacisag, Allah yacisag, kusoo dhawo barnaamijka. Waa dhowahay walaalkeyow, niyow aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Hawshan Kenya iyo mudday jiitamaysay, horta muddo dheer iskasoo jiitamaysay Kenya qorshe adoo maasan xoogaa inaad kamerad ka dhaaqado si aan ku arno meesha aad joogtan aad kasoo adlaysanaan nooshaa. Ha braw braw xoogaa braw weli waa kasii naga sii fogaat xoogaa gutigaad maarkeena soo dhawaad xoogaa fiicnaaleed baalkana aad dhicdhic ulo taleefankan dhicdhic dhicdhic ulo saas ulo dhicdhic cabdi dhicdhic. Ha braw waa kaasaad braw. Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Okay, magacaaga meesha aad joogtan magacayga waa Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlayaa Uganda Kampala ku noolahay ma garatay. Masha Allah. Niyo barnaamijkan Kenya sida aad ka warqabtid Kenya hawsheeda markii hore badda ahayd, laakiin nidaamkan badda iyo kan beriga way iswadaan ma garatay. Qorshaha Kenya marka waxaa jira ceel shidaal oo qolyo Kenya wax ka baarayay ay ka heleen magaalada Mandera. Khubradii shidaalka baaraysay ceelkaas waxay u sheegeen Kenyaanka afkiisu in uu ku yaallo degmada Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan. Kenya arrintii waa ka daadiga weyday. Ceel Mandera laga helay afkiisa see Luuq u yahay bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi sifaha ku raadinaysaan annaga ma naqaano, laakiin waxaan idiin cadaynanaa ceelkan afkiisa inuu degmada Luuq oo gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya inuu yahay. Kenya marka ceelkaas iyadoo baadi doonaysa raacaysana xariiqdii khaldaneed oo cabirkii badda, waxay cabirkan dhulka waxay ku raadinaysaa ceelka afkiisii ma garatay. Waa la socotaa marka isbuuca hadda waxaa gudihiisa waxaa tegay wafdi oo heer federaal ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha guddiga xuduudaha oo maaragtay wafdi ballaaran baa tegay goobta ma garatay. Marka kolley ayaguna warbixintooda waa dowladda u gudbinayaan, dowladdana wixii ay ka yeelaysaa markaas kolley ayaday maaragtay baarlamaanka laftoodana waa ka hadleen arrinta bilad xaawa waa aad bay uga hadleen aqalka sare. Marka waxaan filayaa nidaamkan guracan oo maaragtay oo Kenya inuu ku wajahan yahay shidaalka iyo ceelashaas oo maaragtay boob damaca uu isaga jiro Kenya, marka taasna waxay indhaha Soomaalida gaar ahaan dowladdu si gaara ay isha ugu haysaa sidaan qiyaasayo, macnaha wax hadda cidna ka qarsoon ma aha. Marka kolley wixii ay ka yeelaysan iyada la gudboon tahay, laakiin waxaa dowladda u maaragtay nidaam ahaan aada u haboon in ciidanka xuduudaha oo weliba ciidan military ah Soomaaliya markii maaragtay dowladda ay jirtay intaan burburin waxaa jira ciidamo dega xuduudaha dega oo maaragtay halkaas degan oo ka warqaba oo ilaaliya oo patrol ah. Marka dowladda ciidankaas kulley inay gaarto oo nidaamkaas ay maaragtay wax shaandheyso wax sameyso oo ciidamo ay ugu talagashay xuduudaha inay sameyso oo borderada ilaaliya waa arrin muhiima, tallaabo hore loo qaado aad u haboon waaye. Kolley waxaa laga yaabaa waqtigeeda inay qaadato iyadana dhaqaalaheeda ay u baahan tahay. Marka Cabdullaahi waxaa jirta Cabdullaahi hadda waxaa jirta in madaxweynaha markii la wareysanayay iyo dadkii lafteedii baarlamaanka oo tegey hadalladii ku hadlay hadallo aanan meelna u dhacsanayn waa ood muujin hadda diblomaasi oo kala u yahay oo is cadeynin in dalkan soo galay ama Kenya xitaa wootay in marka waxaad moodaa waxyaaba mugdiin la gelinayo ood muddo wixii aan la qeyxin dadkuna ay shacabku degan gobolka ay sheegayaan ama degmada degan ay sheegayaan in Kenya ay si dhab usoo fash xuduudka marka kadeen qaadan karna marka see adii kartaa marka maxaa kali fikir in dowladdu xoogaa aad muddo in hadalkoodu hadal mutaxan usanayn iyadoo aad muddo dalkan weerar lagu yahay ama ay cadaaban weerar lagu yahay
والله يا أحمد وحي إيه موقت كل دولد وفدي جاي دختي وفدي كوه بون ماشاس ما هو سنة هين سلعني وعام عامين سنة رأيي وفدي الله بعنا وحوها ضد خبراء أو مارتي جيوغرافي كلي قصة على أو جيومتري أو حدودها يقان أو مادة جيوغرافية سفي عن يقان أو مارتي أكون في عن أولى أو إلا هير جامعة هذا إن ما شاء الله دري أحد ما قلت لكن تاسمه مدة وفدي قال دري وفدي إسكت لفوها أو مش إسكت تجي وفدي مش إسكت تجي واحد بدل مصر ما ينكره واحد لو بقى هي ضد علمي أكون تي جيوغرافية له وماشي تجا وحد جذبي ذا كان هاي سميسي يأنت يصعد ركتي يقاب كي وح ربان جيومتريك اللي ندد عبرة أو مارت إحساس وين وكنا وربهم بهم مركز كسر عليه برمك أي الله بعنا دلود تاس حقا عن مدائن كج على سي وح مرة بعد حبون إن هي قدران دتك كو حبون حدودها وربهم صح ككيني كرين لادرة وعامل سنة في جلس waxaan arkayni dadka balaha oo wadanka deegaanka waxay muujinayeen runtii maamulka labaad oo arintan u caana ay dadka ka dhidiyeen dadka ma la amaani kara ma leey kara ruuxanti dadka ayaa waxaad boodaa inay dawladda ama dawladda ay ka horreeyaan kana fufruuciin amaan iyo bogaadina inay mudayeen shacabka heer balaha oo la dhigi karo wadaniin banaanka dhigtay inay loo baahan shacabka Soomaalida inay garab siiyaan isla markaasina ay noqoto إن معارض المحافظ بقى لو وضع تصير لو الدفاع على ذلك إن لو وضع السنادو أرنتن شعب محافظ معارض بقى كوضع من السنان أو ذلك إلى مل حالة دي سديوة بدي نشال الوجود جابي حتى نبرهق الله صار تي إن تي أي سوسر غير كتبة ويا هاي مارة إيش باب ما لا عدا إنه يا هاي سلام عليكم أديات absolutely and أرنتاس ذلك رجل بلد حاوا أكو أمانيهين een muwaadinimada ee muujiyeen iyo dad si fiican deegaankan muddo badan degana een dawladda Kenya si fiican u yaqaana iyo hab dhaqankooda iyo een yaani waa dad si fiican isha ugu haya marka way ku aamanan yihiin Soomaalida oo dhan inay garab ku siiyaan een gaar ahaan dadka xuduudada degan in garab la siiyo Soomaalida oo dhan isku aragti ay ka ahaadaan oo hal meel looga soo wada jeesto wixii gumeysi ah wixii nacab ah wixii boob wada iyo intaba een dalku dhibaatooyin badan buu ku jiraa dabcan waxaan moodaa neefka xoolaha hadii uu san harag lahayn axmed oo maqaar uu san lahayn hilib uu yahay oo duurka iska socdo dareemi kartaa in dhibaatooyinka uu ku jiro iyo riska uu ku jiro Soomaaliya waxa la neef aan maqaar lahayn hilib iska socday la mid tahay marka oo wax walba halis ugu jira marka waxay u baahan tahay ilaalin fara badan waxay u baahan tahay in isha lagu hayo waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto lamidoobo gacmaha la isqabsado Soomaalida dhexdeeda inayna soo muuqanin oo maaratay mucaaradad iyo waxyaabo kale in laga soo hadda waa arkayse warbixinta ay diyaariyeen qaramada midoobay ee fadhigii maanta ay yeesheen oo ku saabsan arinta imaaraadka oo ay leeyihiin faragelin qaawan bay ku hayaan dawladda Soomaaliya waxay faragelin qaawan ku hayaan dimuqraadiyadda meesha ka socota waxay faragelin qaawan ku hayaan hab siyaasadeed oo ayagu adeegsanaya laaluush oo maaratay laaluusha ay xildhibaanada qaar kamida oo laaluusha ay ciidamada qaar kood yaani warbixin aad u dheer hadii aragtay ma qaanin aragtay in kale bay maanta ka diyaariyeen oo ay ugu digay laakiin salaamay karo dawladda lafteedu si ku socoto waxaan dhigi karnaa si diblomaasiyad oo xogaa tan mudabaniyo waxa inaysan waxa dawladda lafteedu dawlad safuud inaysan oo mudugay wax walba ay heerinaysaa salaamay karo ما يدور الدرهم تي سياسة ده لنا عدو بلا ماسية ده ما يعني ميزان بلا ده وفي عن تهي إن هذانا وحاركنا إن فرجلين بدن يكوس عطاه الله جوقينا أو نباتوين بدن يمشي كجيران مركا حن موداتي أيه ده هيد هذا فيري ضد كي عربتا أو إسلام كشيعنا أو مسلمين تها أو أنا سلهم ولا ليهم بوا حن وجهه لنا أيه أرنتي أنت عركين كلي بيا أيه إن قال دي مركا odareemi karta waa halkaas qiyaas fiican ka qaadan karta marka Soomaalida waxa loo baahanyahay dad badan oo Soomaali ah in gari karin inay imaarto caaw ama ugu horreys in maqleen ceelka ku jeela magaalada Luuq inuu guntiis u ku yara kas laakiin laftida taaskili maan Luuq waa magaalada dalku uu ku lwaa idan in dadku fahmaan waa jacalada caaw magaalada waa hal xiraalaha ku bartay kamid tahay ma juqraafi marka Soomaali laga sheekeynay
magaalada ugu kulul dalka Soomaaliya dadku waxay moodaan Berbera iyo Boosaaso meelo kale ay ku dhufanayaan dalka laakiin meesha ugu kulul magaalada San Maqla magaalada ugu weyn وكسوق علينا برنامج سمار ودني وحكنا ما بيش كان حوصل منا أمنية يحدودها ذلك ذلك نبدي ديسة سياسة ذلك وحيلها أن إن فمن إن أمر بذلك أن تزوسنو أن لو صي حتى ونحسنو أسلوبيسن للشعب الصومالي ما حتى ذلك هذه قرارات جرحتها قرارات كلفتي ذلك وان مسؤوله معها إن حتى لفت قرار ذلك يسحب خريصه هذا كسر جرنا حاله واسع تام بليه وحول بقى وراج يوحي حمانا إن أنا كنتي شعب كصومال أنا لقب صومال جعلنا وهم هاد عنا سيدا مرة بعد برنامج سيدا وما وتعنتها وهذا الجين دون ضد ضد الصومالي سيدا الصومال والدين وكلا بيجكن وتعن أنا كنتي بيجي صوص كلا رماه والدين ده وذلك الدين تا يدك كان فاعل أنا خير قاتن هك يقول مش كل عين وحبها مارتا إلهي حق يسندل بي خق هذا يسوا مش هذا كراهي من مؤيو نعيب أكو أبوه يسوا مرة وكامل عنا عبد الله مع وصوبه بعد هذه هذا ما سنتك وهاي إن شاء الله برامج نوجد بشير محمد أصلا ها الله عز وجل ما سنتك بشير محمد أورنتي بدأ الصومالي أد في صار أورنتي إن شاء الله بدأ الصوماليت تتك أول كوات كم إذا بشير وعليه عليه بشير وما سنتك ذلك هذا أنت بدن ميلوسين وأنت بدن ونص أنا الحين جعل الله عبد الله وما سنتك بشير وكامل عنا بشير الحين جعل الله بشير أورنتي تتك أول الدفاع بدأ وها عمر بكش غيام arimaha badda soo ilgaar u leh bashiir wuxuu dugaysan ma jecel wadanka Netherlands waxaan jecelalaa bashiir hadii uu program fahmi karo in Cusmaan jecelalahay insha Allah hadda ma qalad diyan ku Cusmaan muqaalada waa suur galad di tahay laakiin marka hor koolan ku diya balse waxa ay go horaysan in la yiraahdo insha Allah Ahmed in la yiraahdo Ahmed Salad in la yiraahdo Talmar Salad ayaa igu cusay ma soo qabto marka Talmar Salad ma waxaan soo diyaa insha Allah markale inaan isku dayo bal inaan soo qabto Talmar Salad marka dadku inay fahmaan waqfti aanan qabashada ana qoon sida loo soo qabanayo ana la shaqeeyso waa fahamsiina salaamu aleekum salaamu aleekum ma salaad go maasan kamaradan squad aadan jiclaalahay kuna soo dhow barnaamijka hadda barnaamijka nala soo qabanayo squad dirsan oo jiclaalahay waxaan ka hadleen waa difaaca dalkeena waa qayb kamid ah marka dalmar weyd maqlaysa ma leena waa ku maqlaya suu dhagaha gashan waxeer dhagaha gashan dalmar salaad oo maqashaa sama سيدي أحمد واكو مغلا أنيقة دلمر واي مغاشا سما ها ها واكو مغلا ها براو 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 مي مغاشا أحمد جانو كسو دو برامش بار كورو قال لي وانيقة لكي كم مغلا أكا دم مغلا يبا مغاشا دمية هاني كم مغلا نيو لكي نديقة واي مغاشا ها لك حقا مغل كاد لكن تذكر شعب كوكو مغلان لكن كوكو مغلان لكن أنا كوكو مغل كين على داس يا إيش أنا كوكو مغل كين تذكر لك كوكو مغلان بركي أنت عن كاركا تلف كلام كاركا أنا ذي بقدك مغلان لكن برنامج قبل مرلوات وسوق قبلنا مرلوات دي مال لكن بلرت برنامج ولا سعطان مالنا سفعة والله صد عادي أدم ولا سعطان مرلوات دي كوسو علينا سوق مرلوات علينا مرك أذوق رالي وكوسو علينا بركي مغل حق هذا يا رهيم مكسي عن حق هذا مغل كوهرو ما يدكوا كم غلان لك أنا كم غلان أنا كم غلينين دكوا كم غلان سوري سو أوكي يوسف علي هذي جرى يوسف علي وكم أنا كم غلوي جرى يوسف علي جرى يوسف علي مرة بعد دي أنا كم غلين دودي مو ذكرنا مكتئ تاسع كم دي أنا كم غلين دودي أنا مو ذكرنا مركا يبقى يلو حيتاي وأنا كم غلها جست قصب مركا أنا مغلوة قصب أكو حاسس بديها بل
حقين مرلوات إن سقطها نحن جعل لها قلت كأنه نجي هنا وصلوا قال لكن إن شاء الله دمر مرات كنا قناة إن شاء الله دمر مرات كنا قناة دي ألدنا أش تحب هاي استعوا أمس هذا بين مقشة سبعة أوكي يا برادر أوكي يا برادر هروق القذف هالو ها سبعة عمد البرنامج بر سبعة أنا كم غلط بين مقشة سوناس سوناس صبر أوكي واحد كهل لسان أرنت بلد حوار وملينا أرنت بلد حوار حدود كان كهل لين حدود كان بلد حوار هرت اللي هو أحمد وما شاء الله هرت اللي هو لبضة كوري تضبط يعني أنا مر بلد حوار تغي هي حدود دنيا وهذا اللي قمر مسي هي للشيء جاي أنا واسو أركي سأطلع واحدا إلا هذا وإيسا ورنت هاي واقرت هرت اللي هو لبعض هذا ما لك تطلع وحواي دت كان يو هذا مرت كنياتك حدود ده استي ده هي سيلك بعد سنة wax ay dhahayaan magaraysa amaanka wadanka naga ku sugeyna wax amaan wadan lagu sugeeyay ma jirto waa gartay waxa la arkay dhulkan beelaha iska bililay qasanay marka waxa way ani waxay ila tahay sida ay dabo kenyaatigan dhulkan ay dhiseen horta koow aad iyo aad bay ugu qaldan yihiin waayo wadankan iyo wadankan waa wadan oo adii 27 sano dowlad la aha wadankiisi burbursanaa oo maanta aan lahayn dowlad ama ciidan u ilaaliyo xuduud كانت كاميرا كلي سان سكان فوارو هذا ماسة كاميرا عندها كلي هذا ماسة كاميرا عندها كلي ها براو أوكي ماشي الجو كنا واجع لأن ضل من هذا ماسة إنا نوشل ماشي جرم الكوا واحد جوجي جرم كبراو مركا مركا ضل بر مركا عندي آت تلقط كات شيء على رتي حدود كا أنتوا سجل رؤيو ماشي أسكير سومالي كا جوجي إيه ماشي أي جوجين مرمونوش شرح كتحضا شرح هذا هذه أدم بقول شرح كرا هرت قف كي جقام بيقانة بلد حاول إيه مندرة وح الله ملنا يقف عن قرن وحوه استأنى تهال مقاله وايو معناها مقاله ده يجريه كك عي مندرة إلا بلد حاول سكوت بجوجان واحد من أركيس أساس عتيد أسكرت أدم يدمش الجوك توقع كنيات جميلة جوجان مركز عبر دافتو أدي أد إلا أنت فوق يا سمج سدي عبر دافتو حركيسا كوي سومال دمش الجوجان وقعت سو حاجة كصباح waxaa jira meel oo barjiif la dhaho oo maartay dhanka iyo Ethiopia iyo isaga gudba Kenya oo maartay Ethiopia iyo isaga gudba Somalia oo webida xuduuda webi daawe webi ganay oo dhaxda maro maartay bilad xawgees ka xagga kamar soo xuduud meeshaas dhanka ka soo bilaawaneeso waxa ku yaala beera Kenyaati ba ku yaala oo kuwa Kenyaati ilaayn macna Soomaalida Kenya askale marka beerahaas iyo oodooda meel waxaan jecelay meelo badan inay maartay dhaxmareysa ba maartay ay dhaxmareysa xuduuda Soomaaliya marka waxa soo dhamaalana waxa keenay dawlad aanta keenayo horta waxa loo baahan yahay bal inaan anagii maartay anaga Soomaali ahaan bal inaan anaga Soomaalida is garan aan wada kanaga burburkii dhibaatada ka joojino dalmar hado maasa inshaadi bashir ayaan qadka soo gelinaa oo ah ninka runtii Soomaalida oo aad iska dhex saaray badda xuquuqdii marba inuu xoog iska saara isla markaasina nin aad aqoonyahan waa isla markaas xoog iska saara arrimaha badda bashir nin maasha sukut ku jiray wajir bashir nin maasha bashir wajir samar wadani ayaad martu tahay marka waxaan caaw faaqideena barnaamijka iska xil saarto oo runtii adiga aad xoog ka saarto arrimaha badda sidii ay badda loo difaaci lahaa oo howl aad inta badan aad iska xil saarta waxaan jeclaaleen bal inaad xoogaa warbixin aad laftaada aad biyaad xuduudka aad warkaysa bal inaad war nala qaybsato barnaamijka ikaadi codka maqalkaana hagaajisan ay ikaadi halo ha bashir hay codkaada ay gaaban ikaadi codkaada ay gaaban laakin waxaan jeclaadahay hadii ii suurgalta inaan si kale ku soo qabto hadaan codkii ii gaaban yahay bashir ha si fiican hadda ku maqla ha bravo hadda ku maqla هلو بشير هلو هاسي هدا وخمق لها براو هلو بشير بشير واكو مغلا مين مغشد ميا بشير واكو مغلا مين مغشد ميا واكو حنا هاي بشير ها سيفا انا كو مغلا واكو مغلا ولو مغلا كنو بقابين ها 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 ها
شركتي كوغري ويسترن جيت كنت أبا أوفر حين صوت واحد معي قالوا والله والله الله عن صوت العظيم لابد يكون يتفاعل فيه ملكي هو الرئيسي وشيس كيس أحب قرب لبلاب هاي ورالك هو الرئيسي أبقى قريب لكيب ومرني لأهلين كمعاتي ودنيا هاد أغل بصر وكله ياجيين لو بحيث هو الرئيسي أبقى قريب لرجان فشعصان مثل أيادي بكت جادي أفسيدة يديه هو ما ماشي خشياري ما شاء الله أنه واقبة سنة على طول يتم بصان كمالية وقبل إن وأصل بقية هاي شكرا في وسنة الجادة ولي واحد جاي وراه كسطول حتى وربحين قضاء وعن سنيين بعد لأخيك من كتفة فيه إذا هاد الوقت جدا بحثنا ليش كوشوا بيجينا يا هادي نحصل على تهيشين كتير. ما نوصل شركنا أنا شركنا دي ماله. مكان. لا أهيت بدونيها كهل زينا. أيضا عد أبي حتى تيجي في الوقت جدا ولابد يكون سجال في دماغ كتير لابد يكون يتوصي ونحصل على الحين عد على سنين. ما الله عز بشر مرك يجوجر قط كيكالي يجوجر كقاب قالك لأن نوجر بشر أديك مرتين الله تقدر لها نوجر أديك وهمتي قويها سمر كاسنا سكحل سارن كيلو وبدا أرمي رسيد برباط سكحل سارطاي وكذا بعد علنا نجود قبل إير يوقت غير يبرغرام يوقت قاعد جلس إيو جانس كوقت قاعد بطن أتكل مسي وهذا جهد قاسرتي لا هي كاسي أجر لكن نوجر قط كي در مر سلاط بحام كويدي مرك واحد تير مقالة النشر حيث مرك هتتي وحاسو قاتي magaalada inay tahay labo magaalo okay waxa balaxa iyo marka bal sifac aanu u sharax markab labada sida ay barka ay ahaayeen bal noo sharax iyo sida aad marta asleedahay meesha ka jiraan way horta waxa way dibka aan horta dibka waxaan ku saadaalinaa dibku wuxuu ka jiro siligan ay dhiseen kenyaatigu ma iyo macna dibku ka jira haye laakiin waagaas anigu aan tagay xuduuda deecaari way xuduuda qof aan kala gareen wuxuu maleenayaa magaalada inay hal magaalo tahay laakiin ciidamadu umu ku kala saarayaa qofku sida soo tahay macnaha dadku waa qiyaas dadka Soomaaliya bilad xawad degan kulli aad baa u yaqaanin xuduudda Soomaaliya meel ay mareeso ayagu baan garan kara maare hadda dhulka Kenyaati ku soo xadgudbeen oo ay sheegayaan marka qeylada hadda ay sheegay waa qeyl sax ah leedahay qeylidu waa qeyl sax ah leeyahay ani qeylidu qeyl sax waa waxay sax ku tahay dhulka waxaa la qaatay maalinkii la bilaaway siligaasay oo siligaasay wuxuu kamid yahay bililqada dhulka Soomaaliyeed waa garta waayo siligaasay oo ani waxaan aaminsanahay 190 inuu siligaasay oo maartay oo gudbay dhankaas maartay ee dhanka Soomaaliya inuu gudbay waayo dhinac magaalada oo sheegtay bilaha gudheeda oo soo jiray dhinac mandheera ma dhinac masuulka soo jiray dhinac miyiga marka la fiirsho miyiga marka qalloocsa kuma jiraasan dhinac miyiga aad qallooc weyn baa waliba ku jira dhankana iyo marka hadaan ku aan ku sheegay dhankana maartay ee xuduuda weebiga ur maray Ethiopia iyo Kenya u dhaxeeya meel iska soo galaan waxa jirto meel ay Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya ay xuduudooda ku kulanta waa sax saddex gees ka la yiraahdo meesha waxa la dhaadeg ninki garanay hirada barjiif ay dhahan oo wax looga tilaba bal suufa looga tilaba oo dhanka Ethiopia meesha asmeel waxa ka koreysa waa xuduudu meesha horta qalloo caadi aad weyn baa ugu jiro dadkan beeraha aan ku sheegaya ay aniga 190 ilaa inay hoos u galeen dhulka Soomaaliyeed maanta ayadoo tii la ogyahay oo maartii tiisana loo aamusna oo wax ka hadlay dowlad ka hadashay dowlad wax ka qabatay ay jirin oo wadanka isku ogi wadanka nagana u dhibaatay burbur isaga jiray aba maanta haddana waxa bilaawatay in dhulkii asagoo sidii silig lagu meeriyo marka ay waxaan leeyahay dhulka Soomaaliya ee kolley anaga de waxa la yiri magaraysa laxwal meesha isirta lagu gowraca libaatadani oo kolley ani waxaan leeyahay 190 waxay ka imaad umada Soomaaliyeed waayo markay dhulkoodii inta isku mid noqdaan dhulkoodii difaacin lahaayeen dadkoodii wax u qaban lahaayeen ee ayaguna isu dab ordayaan siyaasad iyo waxa loo joogin marka qofta hadda kadib mucaaradada oo raadinaysa iyadoo darki weer lagu yahay ee aad wada kan mustaqbal inay ka ayteen kaash ama siyaasadda ku heshaarto mucaadilada marka macna waxa leedahay siyaasadda halka aad ka sii wada ligdinta masuul xal leedahay noodig taase aan darki difaaciisa ka qal qaadano maya ana horta nin Soomaali waxaan kula talinayaa ki dhibaato sheeganaya iyo ki xil kala raba iyo ki mucaarad waxaan leeyahay horta mucaaradnimadii wax la kala saaraa muwaadinimada ah sax
ninka muwaadinka ah waa ninka dhulkiisa u dhinta ee dhulkiisa aan ogolaanin tilaabo inuu waddanka ku soo xadgudbo waa ninka u dhibaatooda dadkiisa qofka ay dhibaato soo gaarto la qaybsada ma aha nin dalkiisa oo la boobayo fiirsado burburka dadkiisana fiirsado ma aha ninkaas muwaadin ma aha marka waxaan leeyahay dadkan soomaaliyeed ummadda mucaaradkii wax daba ordayso hunguri xun ee carbad aad ka soo qaadateen waxaas iyo idin khaldin muhiimaddu waxaa waaye inaad dalkiinii dadkiina u dhimataan dalkiinana aad difaacataan waayo dal waloo maanta nabad ka jirto kenya waa u jeedaa ethoobia u jeedaa dadkoodaa dadkaasaas ka dhigtay waxa yar tusaale waxaan kuusoo qaadana waxaa lasoo maray ruwanda waad aragtay waddanka yare ruwanda la dhahay xabad xabaday isu cuneen qabiil haddii la dhahana taanada mid ka daranaa soo martay laakiin waxay noqdeen dad miskaax leh oo ilaahay quluubtooda isu caafimaad isu geliyey oo maaragtay noqday dad maaragtay arkay duruufaha waddankooda iyo dadkooda heysta arkay kabacdina ka midoobay wixii dhammaalo meel dhigtay yiri balnihiiho horta waxaanaa meel iska dhignay hadda aan ka fikirra sidaan waddanka nagii bal gacanta ugu soo ceshan lahayn okay waddankoodii bay gacanta kusoo ceshteen dib u dejin bay samaysteen waddankoodii bay dhisteen hadda darood waad arkaysay waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa dadka libiya ku dhabeetaysan 30,000 annagaa qaadanaynao dib u dejin siinaynay dhaheen allah yacisk laakiin lafteeda soomaali inay qaxooti qaadan jirtay taarikhda taas kuma hiisan umalana ma ogidan umalana lakin somali lafteeda dadkii hore qaadan jirtay kamid ahayd wadi ku horey qaatu ahaa namibia ka qaadan jiray wuxuu ka qaadan jiray south africa kusoo qaadan jiray wuxuu kasoo qaadan jiray eritrea kusoo qaadan jiray waddan badanoo kasoo qaatay ti qaxooti la dibadijin u samayn jiray marka taarikhdaas taarikh hore kasoconno maxaa dadka soomaalida u jeedin gaaraan dadka reer belaxa oo difaaca dalka qayb ka qaatay ummadda reer beled xaawo horta waxaan leeyahay dadkaaseyo waa dad dhiigle waa dad dalkooda difaacanayo dowlad la-aanay tabar la-aan u baahaysa moogi dadkaaseyo waa dad oo maaragtay u janjeeda maaratay siday dadkooda u horumarin lahayen oo dalkoodan u difaacan lahaayeen aad iyo aad baan ugu taageersanay 100%. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa inay dadkaaseyo garab istaagto inkastoo la dhihi karin maaratay dowladdii maanta tabar bay leedahay ee xuduudeedii ku adkaysata laakiinse inay mowqif cad ka istaagto oy maaragtay warqad u qoraan dowladdan kenya oy tusaan xaqu meeshu jiro dalka soomaaliyeedna yaan la bali liqaysanin ummadda reer beled xawan waxaa leeyay waddankii yar saata marka hore u difaacateen haddana u difaacda yaana laidinku soo xadgudbin iska ilaaliya addoomeyda xadgudubkeedan barnaamijyada kalena aad insha allah kasoo qabqaadan doonto khayr baan ku rajaynaa sida difaaca dalka iyo wadajirka dalka soomaaliya dadka soomaaliyeed sa qayb u qaato insha allah mar kale noo ballami doono haddii al raala ka dhigo marka aan barnaamijyo kale aan qabanayno insha allah waxaan rabaa bal mar kale inaan la hadlo insha allah dhowr qof oo soo tiri isoo qabo oo run ahaanta ay kamid tahay ninka la yidhaahdo magaciisa oo abshir j maxamed abshir j maxamed iyo ninka ugu dambeeye ah daahir carab oo qofta ugu dambeysa labadiina qofood waxaan jecla marka labadiina inaan insha allah aan ka bilaa marka hore abshir jay waa haddii u fahamsan yahay haddii u fahmi waayo qabashada uu qabo waayo mara kuwaad marka labaad inaan usoo noqdaa suurgal ama marsixaad oo aan qofta kale aado marka waxaan jeclaa qabashada qofta disina garan karina waa ka saciideyna marka insha allah hadda waxaan rabaa adoo mahadsan daahir carab ma aadaya lakin waxaan aadaa abshir jay maxamed abshir jay insha allah abshir jay waxaan rajeynaa inaa adiga aad qaban doonto insha allah weliba aan dadka aan jeclahay ay yihiin dadka weliba reer baxawa oo aan jeclahay oo warbixinta runtii meesha xaalada dhabta ka warhaya marka abshir jay waa ka xumahay saaxib waa kusoo cosan haddii alla idmo abshir jay laakiin waxaan ku ilowna koolka faadumaan koolka ku ilowna marka bal waxta aan ku maqan naga raal ahaata abshir jay iyo waxaa naga raal ahaataa magaciisii daahir carab naga raali lahaada waxaa noogu jirta oo kool ku jirta weli faadima ku jirta oo haddaay codka aan ismaqli weynay oon dhahna oo kuusoo celinayna ayaa qadka si toos ugu jirtay marka iyadaan accept gareeyey haddii ay qaban weyso markaan ama uu qadka ka go-o ayaan dibin kugu soo noqonaa maxaawa iyadoo kugu taagan qof kale ma dalban kartid haddii aa qof kale dalbato macnaheedu qof kale maka aqbalaayo ma yeelaayo qofta markaas dalabkeeda uu ku jiray waa ina marka accept gareysa marka waxaan rajeynaa abshir jay inaan kugu soo noqdo insha allah waa abaay haddii ay qabo weyso waayo inaan kusoo qabto abshir jay insha allah daahir carabna aan markaas haddii ay suurogal noqoto uu kusoo xogsado haddii ay noqon weydana oo qabo waayena abshir jay oo qabashada ay ka xumaatana layaab ma laaha oo sida loo qabtaa facebook lifeka caadiga iyo kan oo magaciisa ah sais waxaa la yidhaha 16-ka labiyo kadin kan 16-ka waxa uu noqonaa youtube-ka iyuu si fiican u gala muuqaal fiican oo taarikhdeeba u noqonaa maxaa waa ka kale 16-ka
يوتيوب مركز قلما كتب مجلاي مركز أدرتو مركز كان كسيستين قوي هاي سير عادي ونضيف وصغر حر جينا فاضم ونقوي سير لكن مركز دنا وحقون قناة إن شاء الله طبعا رجينا إن شاء الله أبشر جي أكون قناة أبشر جي إن شاء الله أبشر جي وكديتين صحيح ما هم هاي لكن أكدين لكن هم مركز وتجابر إن شاء الله عرب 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 ظاهر عرب ظاهر عرب إن شاء الله ظاهر عرب وحرجينا ظاهر عربنا إن شاء الله ظاهر عرب ظاهر عربنا قوض ونترجينا إن شاء الله ظاهر عربنا قوض ونترجينا وأنا واحد في 40 في عن النواة هيسو بلا حاو يعرفين تفدوت ك دوم يدو يسوق شيء هنا دور النواة هيسا ما بحرجينا هنا أقبل دون مركا قبل شذا هبك الله أقبلنا يا حوا دفك أنت بدك تجهو رجال وحين مسيت تلاف في كسيدة فيسبوك لايف عادي لاقف تو أو كله أو معناها وحال سوالف ده أوبير هذا فيديو روبان ما فيديو روبان أنت بدك يوتيوب ما قالوا كنا قنا لابد نعمله كنا قنا مرك هوا كاس 14 ما كنا 16 ما 16 6 ما كنا مرك ساس بردوين مرك 16 كوا هوا فيديو وحاس ما لك تي في ما روبان لو قلت كرا يوتيوب هوا لا قلت أصلا ما لك لكن مرك روبي هاي هوا منو قنا مرك دهر ما سوق بتسحب دهر عرب ما أكتبت غريس فدهر على ذوق سهرين سحب أنا قبضت هو دهر عرب ما هي لهذا مركب قبض شذا ما قبض سماي إلا تلافك ومركور هوديش كي أنا فرتو ومدو كود لا بتلافك كان عدد بتر أصان أو كار وتلافك كان هذا قوم أيام عشر ساس كسي ساس أن كسي ساس هوديش كوس مركب ساسي هاي تلافك هذا وسوق قبض سنة هوديش كن وكفرين هوديش كان هرندك وش هوديش كوا كنا halka soo soo karaway adona furaway adona kaas kor furin masaanaya marka dhomara aan habeen walba soo qadada ka wasiyay inta badan marka waa qowis daar daar uu ku qasim la yahay daar amar kala hadana ku siina fursad kala ku siina daar waa kasdana marka kala ku siina fu daar adona rodish abdi aan 10 kaas marin xukuma qabsanay daar rajina in ala ramshki inuu xukuma qabsan yahay sidan ka hadlaynay mowduucan ku saabsan badda ee badda ku dhahay xuduudka سيدات كبلا حاول وصل غيريا إنه حان كهما ينقطع ونص وقربر مع دا بشير لكن بشير هم حاسس ده والله فهمنا سوق له واحد دي وقوة ظاهر وقوة ظاهر عرب وقسم وحمد لله مكرنا مركا قبل شذا ما قسمه وحسو قسمين ظاهر عرب وحسو قسمين سيد عن كل شيء جواه وحسو قسمين قالت ك قالت كواحد تدي عن سعيد تدش كأذ فرن نافك أنا بدي أعلمه waxaan rajayn abshir jay maxamed isar adiga laftaada insha Allah waxaan isku dayaa markale inaan jaans ku siiyo laakiin adiga oo aan raacin qaacidada raacin waxaan ku qabsamayaa markii hore qaacidada raac markii hore qaacidada markii raacda ay ku furmaan adoon qaacidada markaa kooxmaad waa kaas oo soo qabsamay marka abshir jay waa ku isku dayaa hadana laakiin xusuur waa kooxmaahay abshir jay waa kooxmaahay saaxib waa ku aadayaa adiga waa kooxmaahay marka waxaan rajaynaa bashir inaan soo qabto markan waa runtiina qabiira isla markaasna inuu yahay ninka bashir oo runtii nin abada armeeyada waal fiican waa isla markaasna nin inta badan xil saara oo laha dadka aad u oolay arrimaha badda si aan badda dadkeeda aan loo dhicin runtii oo aan lagu xadgudbin marka Ethiopia Kenyana waxaad dareemi karnaa inta maantana waxaan arkaynaa in bashir inuu wuxuu ka digi jiray ilaa hadda socdaan waxa uu ka digi jiray oo وشيء جري إن إتو كينيا يو ودمنا رح يقرب يدك إن دنايانا يان إن دول كسوم عليه بدي هذا إن سيم سيلوه اللي هلوه مركا تاسونا يجيد در يجيد قابنا فورن لكن شعب كسوم عليه يو دك سوم عليه نا أي بقي وحنا جينا مكان إن عم بنشاء الله أنا بالمركا أبشر أم أصل بردي أو يلا أبشر أنا والعمر كهما هاي أبشر بشير إلى بشير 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 محمد بشير محمد أهرنتي بشير وكهما هاي وجرى كمبيوتر مسور جلس أنا سقفته وبعدين تلو بشير وكهما هاي كمبيوتر وجرى ما سقف سامي كهار الجنة ده أنت بدان وحيس فهم سين قبل شذا يس فهم سين يس الله قبناه يس فهم سين وكهما هاي كهما هاي مركب هار الجنة برامج كني كنت مهمد أنصاري نوعي تاي وح كلام عن بأبشر جي هذا مركلنا جانس سينا دي أي سو جلسو بأبشر جي مركلنا كسينا ساعد
بليو حواي باكمها ولا مصانس بالفاضل مركان دام كنا قلنا ان شاء الله وهمت حق في عن كهي سأر مها وهمت ودرني مدن وهمت آد سكاكا سارة أو حوق سارة سيدا قديها أو كلا أو قديدا قف قديد لقوها اللي ما قديد اللي يرادو اللي يرادو ما هبلا يا ما هاي هبلا ما اللي رام أنا في دول باو مد إيه قصين سو وقف بالله كهرب إني كارن تي كل هذا يقول وأنا واحد واجب هم وابغرو قاعدين على صوت قلبه غرو قاعدين على صوت قلبك إن أنا قاعد هبل يهبل عن هنا ما ماركا وأنا رنتي قفل بوصل ما نمدك وين تأوس كسرة وحنج على الله إن شاء الله أنت أنا برهمش ك فاضم إن ما قلنا لكن إن شاء الله وحنا لنا إن سوق سيرك نورك هم هاي لله يستا ودني جا أنسي سيدي سن ما شاء الله داهر وحنج على أنا هذا فهمت أمانة داهر عرب حنج جين هذا أنا فهمت ردوش كمان كورس أنا فرتو ردوش كوا على هذا كر ماشى سكامر كر ردوش أنا فرتو كده بنا تلاف فك وصار له فيه تلاف سوري جي كر ردوش هو كفرين تلاف كسوري جينا هرب صار سوري جينا وكا أبين كسوع إن كان غانا سمر كي ندك السوق وانا ملاش شقوق يبقى السوق غبان مركب حنج على الله ردوش كون كفرين كده بنا تلاف فك دافد ويار وصار ويار هذا صار ويار مكوس غبان سامو إنه يار تلاف هو مرت هذا أساس ويا لا مركب مركب سب سقوط كرام مركب وكسر عرشي يده وكوس عرشي دي طبعاً يسوق واكسر مركب داير واكود داشي لكن صاحب الله هذا وكوس وقبل الله وانا جعله أنا برمش قبغاته سيدا هذا مارتي أنا سأجعش أنا ذو قبغاته يعني كل جعله وحرجينا مركب هنا برلبات أنا بكون مغضب يرنتي أقوياء كصوماليات أو رنتي بضد ذكاء ولا يا أو حدودك بضد واقف كم الحدود كدرك من إلى اليوبا هنا مرك أنت بدن وح والله جو وقتي سبلا أنت سبلا يا قونتي سيرنت وجنكر وجليات سيد ولد دفاع لها بدأ إذا مرك عسين ودك وعي جلها وتوسي لها إن أنا بدو مرة ما عدوك سمالي نورش وأنا وح قفت وناج أي قبته إنه قو أمانة لو بهايا قف البان دتك سمالا وح أنت بدن بديم هنا ماها أنت بدن أي دتك أي لقط غدان لكن بشير فهمتي وأنا أنا كبرتي ين قول بدأت ك لحدود ك وأنت ب وروح أوسكحس على رأيت هاي وأنا روح أنا قوم هاد علني إنه روح وأنا سقف البنا كارنت الشعب كير كجيزته أي مارتة بقول وحرجينا مرك أنا مرك كله عن كل نقطة كل نقطة
وأنا سكدي نبل هنا كهنا معلومات بدن وها واحد وها أركين إنه معلومات بدن وما هاي سمر كاسينا بعند سكدي إنه بدن أنا قريب سنو سي وصورة قشبل إن أو معلومات حتى أنا واحد وصبور ده نص وجري عليك بدن أو كهذا سيد بشير وأكون هسينه بشير أنت بدو واحد إنه حزوسية حلو كان سارة سيدي حدود بدأ يبدأ قيامة ده مرة بلا لما جه يو تبدأ سارة وحنا جينا بفاضمة أن نوصل نقطة وأحد جانس هو الشيء إن نوصل قبل كش محاولة باور إنه بدنا رجينا وده قد كي يعني سبق له يعني الرمرمات يعني فاضمة بل وأصلاً حق بدنا إيه سب الفاضمة كنا قلنا مركان سي معلومات كي حد حد إيه سو إيه ولقى بسط إن شاء الله إن وده ينوع سأن سب مغلوي مركان فاضمة حرجينا إني أخسر تقرن دون تبدأ هذا جانس إن شاء الله يعني إن شاء الله وأن سمع الدون أن سلها حد كمبيدا إيه هيسا دعاء كويس كينيا أما بوك كويس بوك aan gil loo soo qaban ay Ethiopia Kenya damacsan tahay in xuduud dhulka Soomaaliya ay ku soo xad gudubto si ay u hesho balaars iyo badda ay u hesho dheeradka badda ku leeyin haddana runta Cabdullaahi oo arrintii dad hoggaala waxa uu noocadiin in xataa Kenya isku dayayso in ceel ku yaala magaalada Luuq oo u shiisa weyn ay ku taalo Luuq inay galaan gal si kulli xataa raadinayso marka waa dhulka gudihiisa waa xuduudka waxa uu jiraa ugu yaraan 200 meel 100 km uu jiraa in مالنا لو كنا لا بقول كده مثل هاس جدود جدود مركب مؤفزي فوق مركب هو ده إقبطه وحاج عشان إنه بدها سيك شو سياسة ده لفت ده لك إكسوك شيء كيني إكسوك شيء عيابها لو توما إكمتها هنا ده لك الصوماليات جدود كيس سعي وقناعة أوي على طب ده لك الصوماليات لو كذا وحنا جينا فاضوا نا قبل هذا إن شاء الله بالمركب هادنا وحنا سودة إن شاء الله إن إن شاء الله وحنا سودة نحن بربركة إن شاء الله بالدناء مرواد عن كل موضوع أبشر جي بالمرواد عن كل موضوع أبشر جي أبشر ممكن قوم أخذ أوكي أتابع أبشر أبشر محمد أبشر جي محمد أوكي أتابع من أبشر ما كده واحد ورجينا أنا تص قوم ضمن أبشر ده وقف يعني أبشر جي هذا واقف عم تي وقف صق صعب أبشر أقف صق صعب أبشر السلام عليكم بس مغلو يصير هذا واقف عم تأمر أبشر سوينا سنة فهمت كسودو برهامش ما شاء الله عنده هاي ما قصة سفي على كم مرة لكن الكاميرا سكوت زافعنا لها ها براو هذا كل سووناس السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ما قصة سووناس برهامش ولا صحتنا مالنا برنامج كورلا سعداء أبنا ولا سعداء أو ما أنت وحارك يديك وكهلا يبدأ يبرهج ما وقتاي مركا arintani oo maleen maayo arintan ay tahay arin xadar cusub oo arin soo jirtay waligeed ma garatay waxina ka dhacday dalal badan oo Afrika kamid waxa kamid dalalka ka dhacday Malawi iyo Tanzania laftigooda way ka dhacday arintaas ma garatay xaqna wax u leeyahay ogeyo Soomaaliya xaq u leeyahay oo Kenya wax rabtaa oo inay meeshii ay yaani ay iibsato ma garatay marka meeshan waxa seen la sheegay waxa ku jira waa la ogeyaa waa shidaal iyo khayraad baa ku jira marka kini waxa doonaysa oo waa khayraadka oo ay ka faa'iideysan ma garatay marka waxana maalmada warka ka maqlay dawladda Soomaaliya inay macnihi inay hawada la soo wareegtay maqlay ma ogtahay waan aban warka ugu farxay laakiin haddana marka kala markaan dhinac kala ka eegno dawladda Soomaaliya ma la ciidama hawada ah adoo ogtahay marka sabab macquul u noqonaysaa su'aashaasi ma hawada habki dunida hadda macna hadda barnaamij soo lagu ma jirto hawada hadda kama hadlaynin laakiin hawada lagu ma xukumo diyaarada lagu ma xukumo hawada waxa lagu xukuma area amar la kala qaato diyaarada rayd diyaaradu ama way kala qaato shirkaduhu iska ma socdaan shirkad walba dal walba iska ma tii karto dalkaas qaanun u leeyahay waxaana diyaarada laga hagaa taawrada dal u leeyahay dalkaas uu laga xuq u leeyahay oo meesha ay martaa qoladan la yiraahdo hawada oo la yiraahdo jucuduq ma kanaysa hawadu xir saaran ee qolada markaas ay si socota marka system gaar ah lagu xukuma systemkaas dad yar ku mashquulin tii xuduudda ayaan saana aan bal gelinna taas marka system ay leedahay systemka diyaaraduna ma waxaana diyaarada xoogga lagu habka xogga lagu xaliyo waa markii diyaaradda dalku uu ciidamo dagaal oo hawada ah lagu hayo ayaa loo baahay ciidamo diyaarada dagaal iyo loo baahay laakiin sidoo kale raid laakiin diyaaradda raid
diyaaradii haday ay hawada khald ku sameeyso Soomaaliya ay wada dusha haday khald ku sameeyso sidee loo control yaa macni ma haday khald ku sameeyso diyaaradda hawada dadka armaas xulka lahaa ku fiicnaan lahaa joys laakiin waan garan karaa oo iska garan karaa shirkaduhu system iyo qaanuun ay raacaan leeyihiin oo shuruuc la raaca jirta haddii diyaaraddii yaa sidii laga rabay laga waayo shuruuc qabanaysa jirta hadda waxa kamida dawladda wadamada reer galbeed waxa maleena Yurub meel kamida joogta ama maleena Soomaaliya magaciisa abshir abshir Mareykan jooga ah abshir Mareykan joogta laakiin waxa su'aalaha ku sheega diyaaradda hadii ay diyaaradaha Mareykan yimaada diyaarad kamida hadii shakhsi ay bilaa dokumenti ay soo qaado loo qabto waxa la ganaaxaa lacag $10,000 waxa marka qaar ku waxa laga yaabaa inay ka badataba marka waxa fahmis ama ay dokumenti falsa ay soo qaado qofti lagu qabto loo ogaado in falayga soo socotay diyaaradda ganaax waa fuula marka shakhsi ay soo qaaday ama alaab ay soo qaaday laftida ay ganaax ku mudaysan kartaa oo laga yaabaa in duurmaadkii dalkaas isoo aadi lahaa marka qaar ku iman kartaa in laga joojiyo waxa hadda waxa arkayna dafiir Tunisia ee waxa jirta in diyaarad ay leedahay Imaaraadku ay gabar diida inay qaadaan gabadhuna waa gabar rakaabka kamid ah u dhashay Tunisia waxay tiri waxay raadin information ayna dartiis ayaanu shaki aan qabnay awadis kuma qaadi karo arrimaha sukurta awadis ayagoo markaas arinta ay go'aanka ay qaatay tii warka waxa dhacday in Imaaraadka laga duulmaadka ay ku soo aadi jireen Tunisia dhanba laga joojiyo aya marka hadii taasi ku dhacdo waxa iman kartaa hawada lafteeda inaan duulmarta laga joojin karo oo hadana ganaax uu sii badan karo marka hadii duulmaadka laga joojiyo waxaad weysay qad kamida customer-skaadi ama wadanki customer-ku ah qayb kamida ayaa lumis marka waxaa jira qaanun in system diyaaraduhu maraan ayaa jira oo aan la oo aynan ku dikin oo inin marraba inay maakir marka xabadi qori lagu xukumo sida xuduudka oo kale xuduudku waxaa lagu xukumaa ciidan iyo waxa ilaalin iyo wuxuu rabaa runtii markii haddana lafteeda xuduud lafteedu dalanka dariska qaanun ay raacaan jirta oo dhulkan annaga xuduudka ma waxa sameeyay ingiriiska sameeyay xuduud la og yahay oo la ixtiraafsan yahay marka laakiin qolo walba mar walba hunguri baa kusoo gahdi aad jiraac dalka dariskaada uu jiro hunguri ayaa soo galaya qolo walba ku damcaysa maxaa waxa tahay ii sheeg maxaa diinkii aan maqaarka dusha aan lahayn marka cid walba oo aan kusoo damci jirin baa damac ka soo galaya marka taas waa wax iska jiro marka abshir maxaa adigu dadka hadda bal xawa degan iyo dadka Soomaaliyeed oo baaqi lahayd oo xuduudkii dalkii la dhacdoonaya ee maanta ay rabaan in wadamada dariska ay xuduud ku sameeyaan sida noocad ay soo banaysatay Kenya oo ay sharana in isku dayo inay badda ay runtii ay farageliso haddana ay bariga ay ku darto waxa marka dadka Soomaaliyeed hadda ka qeyliyay oo arrintaas maxaad ku dhiirigelin maxaad dhiirigelin niyo anigu dadka soo yaani meesha jooga waxaan ku dhiirigelin lahaa inay horta isku duubnaadaan ma garatay waxana wax maanta saan maqlay wax maanta bilowday maaha xoraa xuduudda loo googoosanaya maalin baqay ma garatay marka aan wax oranaa ciidamada dawladda ha sameeyso ciidamo isku dhufan ama ciidamo federaal ah ay oo ilaaliya xuduud dalka taas laga wax yacni laga hortagi karo ayaan aaminsanahay anigu exactly wax aad u baahan waa fikir fiican shacabku maxaa u baaqaysaa reer balac oo runtii hadda ka dhibiyo markii runtii shacabnimo Soomaalimay ka muuqato anoo shacabku ugu baaqi maayo horta inay gacan inay dagaal tamaan ama ay hub qaataan waayo waxaan waa dowlad ma garatay inay dib gaaraan inaga waxaan oo keenaysaa yacni inagu waa ka daqnaanayna dad Soomaali inay in la laayo ma garatay laakiin waxaan ku talinaa information kale dadka kala waxaan kula talinayaa information kale dadka kala baxaylin yacni wixii ay macluumaad arkaan haday sawir soo qaadaan haday arkaan video inay soo duubaan inay noo soo diraan san macluumaad u ururno aynu yacni maxkamadaha la hortagi karno ama meelaha kale aan la hortagi karno ma garatay Allah is waa fikirka in maqla ay abshuru rajina marka Allah is waa la maasanta wadaa Mareykanka jooga aadan kaaga mahad cilna sida sharafta barnaamijka u qayb qaato waan kugu soo dhoweynaa maalmaha kale insha Allah barnaamijyada kale insha Allah waxaan ballan ka qaadaynaa insha Allah biya tusnaan kugu soo dhoweyno sida Soomaalnimada leh oo dareenkaada aad noogu muujisay Allah is qof walba oo Soomaali waxaan dareemaynaa inuu ka dhibsanayo in doorkii runtii
Soomaalidu waa isqabataa waxyaabo isku jijida, laakiin waxyaabaha ka mid ee sanaha jira in dalka qarnimadiisii in lagu xadgudbo waa wax aana aad u qurxmoonanin. Waa in qof walba oo xataa mucaaradii maxaafid cidaa duntaa inaan maanta aan ogolaano aan isu fiirsano ma aha wax laga wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha allah mar kale bal inaan isku dayo inaan faadumo soo qabto insha allah oo aan runta isleeyahay. Faadumo wax badan bay wax ka ugu tahay oo waxaan leeyahay run ahaantii dadka aad u fog saara runtan ayaan rajeynaya inaan bal faadumo aan insha allah qabto haddii ay suuragal tahay. Waxaan rajeynaya inaan la qaybsano maxaa daa waarta aan ismaqlowin. Faadumo runtiina waa dadka u dhiga nugul inta badan oo arrimahan runtii dheg gaar u leh sidii wax loo qaban lahaa oo markaas noqoneed in aanay noqon baylaha aana noqon dalku baa kuxumahay. Korkeedu waa qabsami la-yahay. Waxaan rajeynaya insha allah waxaan rajeynaynaa dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay arrintan iska xil saaraan sidii ay il gaar ula soco lahaayeen, ayna noqdaan kuwo aana marnaba aanan noqon inay ka jiiftaan. Waxaa waaye waa dalkii intii keliya oo aan lahayn maanta waxaa waa noo bibaasan waa dalkii. Waa inaan badda xeeba dalka intiisa kale dadkii lalaa oo aqoonta oo dadkii isdhibaateen laakiin yaan dhulkii iyo dalkii aan la qaadan. Waa waxa noo haray oo keliya, waa waxa keliya maanta noo haray. Marka in dalka la qaato waa fursadda keliya noogu dambeysa. Marka fursadda hadday aan lumino waxay imaanaysa dalkiini inaan maantana aan noqono. Waa ogtiin Falastiin carab naga awood badan, naga tiro badan. Maanta carabtii waxba uma qaban karaan. Waa arkaysa Qudus in maanta maanacad oo maarata Trump yidhi wax iskale Israel iskale heerkaasi maanta gaas carabuna waxaad garan kartaa imisa dal oo ayaa carab ahaa maanta jirta, imisa dal oo awood oo maanta carab ayaa jirta. Maxay kula duwan Falastiinta iyo carabta kale? Sacuudiyaad maxay kula duwan? Waxay kuma kula duwan same one. Dhammaanta dad isla wada dhasho. Haddana waxaa arkaysaa in maanta Soomaali maanta yaa la dhashay Soomaaliya maanta. Islaan maahan wax kaloo kula dhasho Soomaali maanta, jinsi ma jiraan. Waa Jabuuti Soomaali wax kale ma jiraan. Cid kale marka ilaah naga qabto maanta waxaaba laga yaabaa ilaah naga bixiyey shartiisa ilaah naga ninkaan inuu fargelintu ahay inuu meel walba kula dhacoba laga yaabaa oo ninka odagaana dhaca odagaana maa Trump le meel buu ku dhacay wax walba iska qabsanaya. Waxaan umalaynaana ilaah naga baxay shartiis wax kan oo ka foolxun ugu soo wada kan wiilkan jeegada xiirnay isaguna wax kala qabsi doono war umahayn doono masiib inay adduunyada horseedaan ana kacabsana sababtoo labadood wax kale caqli kala celiya meesha ma yaalo. Wiilka labaata jirka labada jigeys soo xirtay iyo odaga nan lalaca oo aqligiisu yahay aqli aan qof miisaan la usku xisaabtamin. Marka waxaan rajeynaynaa annaguna run ahaantii waxaa nagala rabaa in aan wax ka bedelno habdhaqanka aanu daannahay Soomaali aan ku socono oo ah inaanu mar walba aanu fiirno dalka muhiimadiisa waxay nagala weynyihiin. Haddii aan maanta kaba soo qaa mucaaradaha aanan wax kale dhan wadanimadii Soomaaliya inaan ka tago ay u muuqato mucaaradnimo wax laga wanaagsan. Waradad mucaarad tahay xataa dalkaada xuduudkii dalka ilaalintiisa adiga ay waajibaad kaa saareen. Yaad xukumaysa yaad biru madax u noqonaysa haddii aad maanta aad ka jirto. Bal maanta waa laaqayna fiiri kuwa hadda fiiri wadaniyiin dadka waxgarka isku sheegeen waxay ka hadlayaan danaha shaqsiyaad iyo dad gaar waxyaabahoodii ka hadlayaan. War dalka maslaxadiisi dadka weerar baa lagu yeel maxaa u hadlilaadiin maxaa afkiin u aamuseen maad ka hadashiin dalka ayaa weerar ugu yeel xuduudadiisa war gabdhihii caruurtii ilmaha yarka imankii adoontahay tuuriyana maad ka hadashiin mawduuca sasaartiin halka aad ka saar lahayd maalinba afkiina aad saar lahay hebel iyo hebel hebel maxaa saa loo yeel heblaayo saa maxaa loo yeel war hebel heblaayo waa noo kahaad hebel heblaayo artis meel loo dhigo. Waxaa noogu horeeya dalka waxa dalkii waa duula lagu yeel marka dadkii inuu kaco isla markaasi uu fiiro gaar u lahaado arrintan la iska wacyigeliyo oo dadka Soomaalida dhalinyarada runtii ay usoo jeediyaan dadka runtii dalka gudihiisa joogaan oo hawshaas lugta kulan ee hambaryo iyo bogaadin u mariyaan hawada. Waxaan rajeynaynaa insha allah in dadkii maqli doonaan isla markaasi aynu ku mashquuli doonin waxa aan macnaha samaynin oo maalinba mashquulka dadku ay ka dhiganayaan oo runtii waxaan dadka dan u ahayn oo aan marba la meeriyaadayn macna ima samaynayso maalinba haddii aan shaqsiyaad difaaciis waxba i qiimo ima samaynayso. Laakiin dalka dadka difaaciis ayaa muhiim ah. Dowladnimadu ilaashanaa difaaca dani ah waxaa dani ah inaan dalkan dadkan ay helaan daryeel guud inay helaan waxbarasho inay helaan dani ah caafimaad inay helaan dani ah biyo macaan inay cabaan dani ah biyo caafimaad in cabaa dani ah ceelal in noqdaa dani ah xooluhu waraab helaana dani ah dalku dhibaatada ka baxaa dani ah abaarta laga jufso loo helo xal loo helaa dani ah waxaa dani ah dalkii iyadoo lagu dabaalo waxyaabihii horumarka dadka keenlaa iyadoo laga shaqeyn lahaa waxyaabaha dadka horumar imkaanaad abuur lahaa. Waxaa dani ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxbarashada jaan skuul ee xerooyin qaxootiga ku jira in iskuullo loo helaa ay muhiim oo helaan iskuullo waxbarasho calaan la helaa ay muhiim. Waxaa muhiim wadooyinkan
بقاديد كمان وبقطر تدك كل أنا يا إن اللي صار دنيا وحاد دنيا إن عرتم ما أنا ولا بق لما يسا فوق بحر هو يدي هلي تريل عهمت تحصل دنيا وحاد دنيا إن تذكر هلا تريل جود وحاد دنيا إن لقش كمان هواك الصومالي هلا أور كله من حال عهمت كود إم سي إج حال عهمت كود نصب هواك إنه عود نتاع سكر نتاع waxaa inta dhig ka dhigtaa waxa inta cudurro adduun ay ka kortay waa laakiin warwadmaha reer galbeed akti mi soo leeyay oo umur raacay oo ilay cunga dhinta wax umur dhisho dhinta oo ilay cunga waa ila umur raacay ma ila imaad lagu leeyay markiis waxa hubantay haba hooyo oo tasfaalka ayda ubadkeedo nabad qabo caafimaad qabo inay soo noqon doona ayaa hubantay ino marka maxaa keenay marka maadama waxa laga yaabaa inay 10 kii kuro dhasha in hal cunug ama dhibaato ay ka soo gaarto oo laga yaab cunugaas inuu markii hore jirnaa calooshu ku jirnaa haddaba marka inaa helo daryeel guud in hooyada laga fiiriyo cudurrada guud ee hooyada lafti inta uurka leedahay in la fiiriyo in dhiig ka qabto in ay sokor qabto in la fiiriyo maxaa waa inta badan sokortu waxyaabo inta badan hooyadu ku dhaca ay ka mid tahay umur raacashada waxaa keentaas kaabisa ku dhacda weeye kaabisa ma aha gabadha ku dhaca sokor ku dhacda waxa la yiraahdaa kaabisa ma jira gabadha sokor ku dhacday sokorta iyada qabtay uur yaratay markaasii gabadhii umur raacad waxyaabahaas marka daryeelkaas uun baahan wadooyinka halisa bii caafimaad aan lahayn war waxaa jirt intaas waxaa kaloo hadan intaas siirasa ganacsato dadka dhiigooda ka sameeya lacag oo dadkaas taleefanadii waxaad moodo ku raqis waa khayr wallahi xaqiiqda anaa wadda ka soo arkay xaqiiqdu waa qali waxaan arkay oo kale oo la yaab ugu noqotay oo dadku isan mudaw in dadkii xataa nolosha ay kor u kacdo dadkii aan dakhli soo gelin waxyaabaas in dakhli dadka loo sameeyo abuur shaqooyin loo sameeyo dadka dhalinyarada ah ee maanta baaga muddada ahi dadka waa dadka ugu badan maxaa marka kii wax u sheegay qarf u sheegay ayaa marka wuxuu noqonaya inuu ku shaqeyso oo amni darrada ku shaqeeyo oo dhibaato ay timaado dadka marka waxaa loo baahan yahay in shaqo loo abuuro in waxyaabaha xisaabtanka laga hadlo meesha laga mashquul laha annagoo heer hebela heer hebel wiilkeena la xiri heer hebel saan waayo heer wa anagana dal yihiin dowlad saan dar nagmalah dowlad saanay waxba war waxaa dowladda lagu sheegay waxay tahay waa annaga waay shacabka waaye shacabkuna waxaa rabaa inay la yimaadaan inay la yimaadaan ee run ahaantii waxaa bulshada u tari kara degan warbay tuul walba madaxda waxa ku tahay waxay dadku miis u saari karaan waxay dadku dadku baahan yihin dadku haddaan waxaa un baahannahay biyo nadiifa un baahannahay war ceel nooqa daad mas-uul tahay haddii kale meesha noo dhaaf maamul madaxweyne isku sheegyadan nimanka isku sheega madaxweyneyaasha waxaa loo baahan yahay in gobolka iyo degmada ay xukumaan dadku ay helaan waxaa un baahannahay iskuul un baahannahay caafimaad un baahannahay madaxweyne shala noqota maxamed xun ugu doorto waxba ma ugu sameyn degmadeena tusaale ahaan waxaan ka hadlaa kaba soqo koonfur galbeed oo kale ka soqo tusaale buurahkab waxaan rabaa degmada buurahkab inay hadasho ira dadka buurahkab ay baraha bulshada soo dhigaan haddaana reer buurahkab waxaan la'nahay iskuullo waxaan la'nahay dugsi sare waxaan la'nahay jaamacad waxaan la'nahay caafimaad waxaan la'nahay biyo waxaan la'nahay haweenku meel loogu umulaan isbitaaladii aan la'nahay mc h lagala socon la'nahay inay soo hadlaan loo baahan degmada balcad sidoo kale waxaan rabaa degmada balcad mas-uuliyinta balcad waxaan rabaa waxaasaan ka rabaa baraha bulshada inay soo dhigaan xanuun waa waxaan xanuujino oon xisaabino inuu asaga aan xisaab uu madax noogu yahay waxa aan u doorano inay yihiin in anagu uu wax noo qabto laakiin aan u doorno anagu inuu madax ele okiya uu noo noqdo oo borderline cruisera oo bulubrug uu noogu soo we don't need anaga uma baahna waxaan u baahna wax qabasho dhaba inuu wax noo qaban karo waxaan u baahna kambale waxaa u joogo ee guddoomiyaha degmada isku sheegay inuu adeega guud ee bulshada u baahan tahay inuu qaban karo haduu soo qaban karin ummadda dhaaf meesha u ka tago waxaan u baahannahay inuu xaqiiqa sheego wararka lasoo gudbinayo xuduudka lasoo gudbinayo ay dhab laga sheego warba imisa telefono camera ay haysatiin war xuduudka meeshuu jiri daxta qof isoo duubtan laha camera ta qaad soo duubta telefonka soo qaada wada intay mari jirtay waatana war qof noo sharxaysaan weyne ka waran war imisa mobile oo telefonaa taalla wadan imisa camera taal meesha bilaxaw war camera muuqan loogu soo duubaxan tirada inta waxay ahaa jirtay meesha askariga soomaaliya tahanaa jiray videoga noo soo duub inta waa meesha askariga soomaaliya tahanaa jiray dhinacaan askari kenya taagnaa jiro video soo duub muuqaal soo duub waxa ay marsiiyeen meeshaan ayay marsiiyeen xuduudka war adaa iskale dhulka dalkaada wax la xisaabinaa gurigaada waa video soo duub muuqaaleed kasoo samey waxaad leedahay waxaan u baahan inaan abdikii la qaybsado waxyaabaha tuhmada alanaa askariga soomaaliyeed walaalkii dowladda jirtay waxa uu taagnaa jiray meeshaan waxa ayna noo dhexay jira dhulka intaan leed oo intaasoo tallaaba dadku ma yaqaanaan si kale kilomitri mitri waxaas ma yaqaanaan waa tilaabinaysaa talaabta bilaabaysa waxaa talaabta bilaabaysa 10 talaabo ayaa u dhexaysa ama 20 talaabo ayaa askariga soomaaliya askariga kenyatiga u dhexay jirta waxaa noo dhexaysa kulintaas leeg ayaa noo dhexaysa
oo xuduud labada dal u dhaxeysa. Waxaan baahanahay meeshan ay soo gudbeen intaas kilometer laba ay soo gudbeen sharaxaad saas oo kale u baahanahay oo wixii lagu faahfaahinayo dadka ay soo gudbinayan taas aa muhim. Waxaan rajeynaa insha allah barnaamijkeeni ina caawa intaas soo gabagabeeye oo runtii wacyigelinta isla markaas xusuusinta xuduudka arrimahaas aan ka hadlayna muhimadeena waxa ay tahay dad wax badan oo laga qabtaa jira, wax badan dadka inoo sheega u baahanaa jira, wax badan dadka in laga dhaadhicyo u baahan dalkan ayaga askale dadka in la fahamsiiyo waxa inay leeyihin mas-uuliyiinta dalka meelba joogtana inay u joogaan in iyagu dadka u shaqeeyaan. Waa been xuduud beenaad waa sax runtaa waa iga saxantahay saajin waa runtaa saaxiib waa xuduud beenaad waay xuduudku ma aha waa maxaa tiri adeer maxaa tiri waxaan qalad inaad dhahdaan xuduud bay soo gudbeen waa been kulleytaba dadka jooga meeshaas xaaladaha ay soo gudbinayan saajin ninka leeyar allaho xaaladaha la soo gudbiyaan ka hadlayana waxaa jira ilaahay og laakiin dadka badaxaa u jooga reactionka ay bixiyeen iyo dowladda reactionka ka jawaabta ayaan qiyaasaynaa sheegana laakiin waxaan rajeynaa in dadka degan magaalada Balxaaw ay muuqaalo shacabka Soomaali ee dowladda calada jooga ay usoo gudbiyaan. War maanta muuqaalka aad soo gudbisa lacag maaha adduyid maanta waxa buuxay noqda wax iska jaban wax walba waxa ay sahlaadeen. Marka waxaan jecelnahay inaad noo qof Soomaali oo iska xil saara muuqaal yar oo clips yar oo soconaa 5 minutes oo ku sharxaysa ma weyn meesha waa meesha ka bi askariga Soomaali taagnaa halkaas askari Kenya taagnaa dhulkaa intuu u dhexeysa waaye waxa ay dhisteen meeshan waay waxaan jeclaanahay sharxaa saasa bal inaas ku samaysaan reer Balxaaw daatiin arrintan murab walaacee badan na gelisay walbahar badan na gelisay xanuun badanay nagu haysaa. Marka waxaan jeclaanahay haddii aad ka waris adigoo noogu saxaafalaaya inaad mar walbana aad xaqiiqada warka aad soo gudbinaysid waxaan ulaysa inuu xaqiiq ahaado waxaa waa xanuun ayaa dad ku abuurmaaya markii la yiraahdo. Marka waxaan jeclaan waxa aad sheegaysid inay wax ay mar walba quban ay ahaadaan oo ay noqdaan wax aanu ku duuli karno isla markaasina qof walba oo Soomaali xisaabta u geli karto. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeenu runtii xuduudka aan caawa uga hadlayna isla markaasna uga hadlayna xaaladda xuduudka ee Balxaaw maxaa karna maxaase ka beena mawduuca intaasuu ahaa iyo barnaamijka wacyigelinteenii intaba oo aan wacyigelin jirin shacabka si aan ugu wacyigelino nabadda iyo horumarka ammaanka iyo sida dadka barwaaqada iyo horumar u samayn lahaayeen. Waa bejkeedii dadka ku taxan Soomaali Wadani T V bejkaas cidda ku taxan waxaan leeyahay waa mahadsanid inta aan ku taxnayna oo jecel soomaalinimada iyo wadanimada waxyaabaha dadka runtii moralkooda dhisaya waxaan jeclaa inaad like saartaan bejka xiriir saacad marwalba aad u heshiin premiena ama aad u heshiin markaas aad noqotaan kuwa runtii sida aan maarat ii sheeg waxyaabaha wacyigelinta cid walba oo barnaamij inay kala qayb qaata rabtana waxa waa insha allah sabuurduna igu soo qori kartaa si gaarana qoraal igu soo samayn kartaa. Waxaan saajin cabdiweli warkaad ugu dambeeyay waxaa tiri waxaan kaloo saaxiib dhulka maqan baa lagu warunta waxa waa waxaa idin mataqaan waxa dhulka maqan waa marka tan lagu saaro kii horead iloobeysaa mufta warunta waa sax waay qiyaamada kamid tahay ayagu macaash waay ay markii waxaan samaynaa macaash raadina ama qalloc ha raadin badda ha raadiyaan ama dhulka hore lagu iloosiyo oo xuduudka kan sharci ahaan baa lagugu sharciystaba waxaas o dhanba ayagu macaash raadina waxa ay samaynayaan reactionka samayna waxa ay usoo galeen dalka maxay tahay waxyaaba usoo galeen marka dantooda aa ku jirta danahoodii ka dhex arkeen marka dal dayacan dad ugu hawada fiican ugu cimilada fiican buraaqada badan shidaal leh khayraad badan leh laga faa'iideysan dadkiisu soconaayo khayraadku hoos mid dursh yaala mid hoos yaalba u ceegaaga wa marka haddii aad adigu aad meesha aad taalo aad ka kicin wax walba kusoo haweysanaa kuwa kaa fuga kusoo haweysana kuwa kula joogo darsku kula waaba kuwa darsi kula kuwa kaasi fuga ku haweysana. Waxaan rajeynaa barnaamijkeeni in halkaas aan kusoo gabagabo wacyigelinta isla markaasna waxaan rajeynaynaa inaa intii Soomaali Wadan T V ku taxnaydna ay ku taxnaato inta aanu ku taxnayna ay laag saarto isla markaasna ay shargarayso si dadka kale oo soomaalinimada wadanimadu runtii ay ku dheehan tahay in iskala qaybsaman. Waxaan rajeynaynaa inay runtii dadka soomaali dhalinyarada soomaalida iska xil saari doonaan dhinaca wanaagsan oo dadka soomaali dhisaaya halkii aan ugu dhaqaaqaleen dhinaca dumisa imisana ayaan wax duminayn imisana ayaan wax iidin imisana aan mucaarad ahayn imisana aan maalooba aan xadarad hor xisad horle la abuurin aana noqono kuwa ka taga una gudbo dhinac dhisan dumisti waa laga waa ka dherinay laakiin bal dhismaha aan ku dhaqaaqno waa anoo axmed dhahay meel walba aad joogtaan waxaan kaga baryaa Soomaali Maxamed barwaaqo iyo baraadna ku joogteen
كان لا بد أن جعلناه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.